maantay hawshan aad u fadhiisan waxa uu horeyn uga mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyay qabanqaabadeeda imtixaanka qaadayay guddigaas oo maalmahan oo dhan hawshan maanta inay suurto gasho dadaalka badan u soo geliyey. waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa howlwadeenada kale ee garsoorka ee guddigan la shaqeynaya kala shaqeynaya sidii imtixaankan uu ugu suurtageli lahaa sida ugu habboon ugu fiican. waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha amniga ka shaqeynaya sugitaanka amniga goobta imtixaanka lagu qaadayo, saxaafadda, iyo dhammaan cid kasta oo kaalin ka qaadatay in imtixaankan uu suurtagalo, jaamacadda ummadda oo suurtagelisay in goobtan maanta imtixaanku uu ka dhaca, iyagana si gaar ah ugu mahadcelinaya. intaas kadib maanta waxaan halkan u joognaa tartan imtixaan ah oo lagu tartamayo boosas ka bannaan xafiiska xeer raaliyaha guud iyo garsoorka gobolka banaadir maxkamadaha. howlwadeenadaas oo ay keentay baahi jirta oo loo baahan yahay in howlwadeenno ka howlgala xafiisyada aan soo sheegay in la helo. waddada keliya howlwadeenadaas lagu qaadan karo oo ugu habboon oo dad munaasib ku ah soo saari karta ayaa garsoorka uu ku qancay inay tahay in la qabto imtixaanka. waxa keliya oo halbeega ana waxaa waaye qof kasta sidoo ka dhawaajiyey guddoomiye saalaxba, qof kasta sida uu u shaqaysto, dadaalka uu bixiyo, iyo aqoontiisa ayaa ah midda kale reebtada ah. wax kale oo halbeega ma jiraan. waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid tusaale u ah hay-adaha kale ee dowladda oo holwadeen kasta oo la qaadanaya waddada la marsiinayo ay noqoto waddadan taasoo keenaysa in bulshadeenna ay u sinaato fursadaha jira una tartamaan. maadaama wax laga shaqeynayo garsoor ay tahay cadaalad in laga shaqeeya ay halbeeg u tahay, waxaan ballan qaadaynaa in imtixaankan aad gelaysiin iyo qaadashada waxa halbeega u ah oo asaaska u ah inay tahay arrinkaas, in cadaalad la sameeyo, qof kasta tabartiisa meesha ay geysana ay asaas ay u noqoto. marka sidaas niyadda ku dhista, qof kasta ha dadaalo. insha allah waxaan rajaynaynaa inta ugu habboon, ugu wanaagsan, ugu aqoonta badan inay noqdaan inta nasiibka u yeelato inay soo baxaan. waxaan idin rajaynayaa guul. aad u mahadsantiin. asalaamu calaykum. bishaaro bishaaro bishaaro. shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhammays balaas. waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhammaaneynin muddo 7 bilood. sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhammaaneynin muddo bil ah. macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhammays balaas, xawaare sare oo aan xaddi lahayn. macaamil uga shuba xirmooyinka adeega dhammays balaas, adeega iyo dahab code numberka 1-1-4, adeega iyo dahab reseller code numberka 1-3-4. ugu dambayntii waxaad bedelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka 1-2-4. macaamil xirmooyinka adeega dhammays balaas, nafsadaada ku soor.